Asalaamu calaykum. Marka haddii aad daawanaysid muuqaalkan kusoo dhawaad YouTube kanaalka Manu Production. Muuqaalka maanta waxaa ku eegi doonaa sida u sameeyaan muuqaalada kanaalka Ogaansho. Marka muuqaalkan sida hore u soo maqshay waxaan kuu sheegi doonaa sida uu sameeyo YouTube kanaalka Ogaansho Cumar Inshaar. Marka haddii aad doonaysid inaad ogaatid fadlan subscribe garee kanaalka Manu Production. Isku day inaad gaarsiisid. Marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay ilaa iyo qodobadaaseti ma ahan mid aad kow lama dhigi karo, laakiin waan kuu sheegayaa sida uu u turjumo muuqaalada uu u sameeyo. Marka waxay tahay horta inaad isticmaashid adiga xirfad macnaha u leedahay inaad talent tahay waxaan inaad xiisaysid. Asigu wuxuu yahay nin markasta waqti ku lumiya. Marka waxaan dhihi karnaa marka koowaad waxa uu ku lumiyaa waqti si uu muuqaalo dadka u soo gudbiyo. Marka labana waxaa lahay baaritaankan uu sameynay ay tahay marka uu sameynayo muuqaal kuwa uu baaraa muuqaalka haddii uu yahay wax taariikh sida wada ogtihiin marka haddii la baaro wax waxay kusoo baxayaan inaba caadi ahayn. Marka waxa uu sameeyaa muuqaalka ayuu baaraa, YouTube uu ka baaraa, Google uu ka baaraa, ay nooc ahaado ayuu baaraa, kutubada ama buugaagta ayuu kasii baaraa. Marka muuqaal habaysan ayuu soo diriyaa 2 maalin 3 maalin ayuu qaadanaysaa haddii u badato inuu muuqaal kusoo baaro. Marka kusoo baaray kabacdi wuxuu u imaanayaa computerkiisa iyo microphone oo dhahay Rode ayuu isticmaalaa iyo Audacity ayuu isticmaalaa. Marka Audacity marka uu soo kacsado ujeeda wuxuu sameynayaa inuu recording bilaabayaa codka ayuu fasax gelinayaa. Markuu habeeyo codka kabacdi waxa uu codka u gudbinayaa sida ogtihiin Sony Vegas ayuu isticmaalaa. Sony Vegas marka waa muuqaal wax lagu edit gareeyo muuqaalada inaba caadi ahayn. Marka Sony Vegas haddii aad u baahan tahay iyo Audacity waxaan ku soo bandhigayaa linkga hoostiisa. Muuqaal ayaan ka sameyn doonaa oo sida loo isticmaalo labadoodaba goodhow nagu xirna marka YouTube kanaalkan. Marka Sony Vegas ayuu isticmaalayaa. Adiga waxay ku qaadanaysaa haddii u badato 1 maalin ayuu ku qaadanaysaa inuu videogan ku edit gareeyo ku habeeyo. Markuu chance leeyahay haddii chance leeyahay camal waxay ku qaadanaysaa adiga ku dhawaad ilaa iyo 3 to 4 beri. Marka muuqaalka marka uu soo habeeyo uu soo qurxiyo ayuu daawanayaa. Haddii muuqaalka anfici waayo dadka oo leeyahay waxaan dadka anfacayo ayuu ka fikiraa. Markaas ayuu soo dhigayaa muuqaalka bilaabanayo horta ka fikirayaa ciwaanka uu sameyn lahaa waxa la xiiseeyaa. Marka wax dhacdo kasta markaas jirtana asiga marka aad ayuu u raadiyaa oo soo dhigaa. Marka hadda muuqaalka marka uu soo dhigo publish gareeyo asiga 100,000 ayaa ku xiran marka kanaalkiisa. Marka halaas dad ayaa fiirsayso marka aad ay dhib badan tahay marka muuqaal la diyaarinayo iyo markii la record gareynayo farqi ayaa u dhexeeyo. Inkastoo aan inta tarbigelin Ogaansho marka halaas ayaan jeclaystay inaan kusoo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay marka kanaalkan isku day inaad subscribe gareysid, isku day inaad share dhahdid, isku daydid inaad daawadid muuqaalada kale ee kanaalka ku jiro.